wasaaradda beeraha dhirta iyo daaqa xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa wasaaradda beeraha galmudug ku wareejisay matooro gaadiid iyo agab kale Saciid Xuseen Ciid wasiirka wasaaradda beeraha xukuumadda Soomaaliya iyo wasiirka wasaaradda beeraha galmudug Axmed Nuur Haaji Cismaan ayaa si wada jir ah halkaas uga hadlay waxaan rajaynaynaa alaabtan cusub hadda timid oo baabuurta iyo matoorada isugu jira suntaba inay xoojin doonto dadaalka galmudug ugu jirto inay xakamayso ayaxa lama degaanka guurguura oo aan ognahay inuu degaamo badan oo daaqsin ahaa iyo beero iyo kulli dhibaato badan u geystay khatartiisuna ay weli jirto Soomaaliya dhan ay ka jirto gobolka dhan ay ka jirto adduunka dhan ay ka jirto diyaargarowgaas hadda intaan kuma filna waxaa jiri doona iyadana diyaaradihii buufinaya dhowaan inay galmudug yimaadaan baan rajaynaynaa oo ay ka bilaabaan buufintii cirka meelaha aan baabuurtu geli karin ama meelaha fogfog iyo xitaa sahmintii in dhulka dhan lagu sahmiyo diyaaradahaas si loo ogaado xajmiga inta uu leegayahay ayaxa jooga waxaa sharaf weyn noo ah maanta in xafladdan quruxda badan ee nalagu wareejinayo gawaaridan aad arkaysaan ee loogu talagalay la dagaalanka iyo ka hortagga ayaxa ee halakeeyey dhul beereedkii iyo daaqii deegaanada galmudug iyo Soomaaliya dhanba in maanta uu nagala soo qayb galay xafladdan nala ku wareejinayo agabkan aad arkaysaan wasiirka beeraha iyo waraabka dowladda federaalka Soomaaliya wasiir Saciid Ciid iyo agaasimiyaashiisii maanta waxaa sharaf noo ah iyagoo dhammaystiran inay nala joogaan naguna wareejinayaan gawaaridan iyo weliba matooradaas isbareyga ah iyo agab kale oo badan oo wasaaradda beeraha iyo hay-adda FAOBA ay runtii si wada jira uga soo shaqeeyeen wasaaradda beerahana ay door xoogle ku lahatay FAOBA ay noogu deeqday qalabkan ayaa noqonaya qalabyada loo adeegsan doono buufinta anyaxa oo markaasi waddanka beerihiisa fara ba-an ku haya Cabdiraxmaan Xaaji Saciid timi caddeen raadiyaha iyo telefishinka City magaalada Muqdisho.